dadku qaado 2000 qoys ee waran briishka ilaa iyo maxaa la raadaa halka maxaa la raadaa in ka ho inta u dhaxaysa dadka waran haduu imika daad hawd ka daay soo dhaco yaa badbaadinaya soo berinaydin oran maayaan kuwi beenaalayaashi kuwi shacabki iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen oran jiray weligeedba saanaynu haan jirnay weligeedba waan ka soo reyn jirnay weligeedba iyadoo sidanaan sidan haan jirnay waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado wey maanta ayaa 8 ku ah maalintii uu dabka hargeysa uu suuqeennii weynaaye u aheen uu dabku baabiyey si kastoo uu dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan su-aalo badan oo ahayd in layska weydiiyana waxaanu golayna fasaxba ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su-aalahana oo dee iyadoo goli fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyad iyo meel loogu yeedhaa ma jirto golahanna waa kii warqad laga soo saaray layidhi guddi shaqayn karaay ma jira layidhi aad baan ugu xumahay baylahdaa waxaad moodaa in laga faa'iidaystay marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabka uu baabiyey habeenkii dhaweytoole u baabiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro intaa markaan ka imaado maanta oo maalintii 8-aada waxaad moodaa in lagu dul marmayo in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay in lagu dul marmayad moodaa waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin waxaana mas-uulkii ugu horreeyay soo jeediyay in la baadho baadhista waxa u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa hantida gubatay waa daraja ahaan sida u kala sarraysa hantida meesha ku gubatay gruub a imisa way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay gruub b imisa ka gubtay c d ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd waxay sheegi lahayd dadku siday u kala dan yar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd laakiin waa la shalaystay maanta oo maalintii 8-aada lama yaqaano 100 qoys 20 qoys ama 200 qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii miyaa taqaanaano cid taqaana meelba ku sheegi kartaan may haddii shacabku wax gaarsiin lahaa waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka tay oo la soo saaray lama soo saarin waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo laisku haystaa suuqaanaa naqshadaynaya iyo aanaa dhisaya laisku haystaa soomaaliduna waxay tiraahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba naf baxaabay soomaalidu tiraahdaa waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay midka weyn dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay wadayihiin ood idhiinna ku soo aragteen da waxa weyn hargeysa xilli roobaad baan ku jirnaa goorru daadku imanay yaa la balmay shalay nafi kuma bixine 200 nafood baa ku baxaya maanta hadduu aad soo dhaco kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul oganaysa mar labaad dadkeenni dul oganaysa maxay u arki waayeen ma arkayaan laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan waxaan soo sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha waxaad in qorshe la sameeyo la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahdo beed oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan maxaa la yidhahdaa liinka booliska loo furo oo loo furo garoonka halka ku yaalla maxaa la yidhahdaa xerada birmadka ciidanka garoonka halkaa ku yaalla in loo furo halkaa la geeyay dadkii ay karaatoonta yar iyo maadarad inta bushqadaa kala baxay meeradoogii waxna da waxay wadhayihiin waxna meela dhigaan bay waayeen guddigu markaa maxay qabanaysa
mana dankii kartoonka la baxay ama kaariyoona la baxay aan la geynin meel uu ku ganacsaday la maanta ragga faanaya buaya si fiican bay shaqa u socotaali shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood maxay hayaan waxay hayaan wasaaradda hawlaha guud baa dhisaysa marna waa dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysa la isku hayaa waxaan xusuusinayaa waxaan xusuusinayaa suuqa hargeysa gubtay muuna naqshadaysanay qorshe ma laha wuu qorshaysan yahay afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi bay u maraan qorshaha la sheegaya wasaaradda hawlaha guud samaynaysa muxuu yahay suuqii hargeysa qorshaysnaa ee markii hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey wey wadooyin soddonaa soo baxay suba maalintii dhood marka jiingadihi iyo dadkii bacdii halkaa laabtika gubatay soo maa miyana shaqadii dowladda hoosuna dhismo maxaa la isku haystaa dollar baa laga dhexarkayaa bay la tahay waxaan soo jeedinayaa in dadkii wuxuu hadheen si dhaqso ah loogu sameeyo meelo ay ku ganacsadaan oo alaabta intii hadhii ku iibiyaan baan soo jeedinayaa oo haddii ay xasuusan laayihiin malaha dhulkii bannaanaa tan bannaana reerka baalo waa la qaybsaday waan xasuusinayaa waxa bannaan maxaa la dhahaa liinka booliska waxa bannaan garoonka birmidka ku xigay halka UNDP agteeda bannaan stadiumkii weynaabaa bannaan waxa bannaan haddii rabiid maayo beerta xorriyaddaa bannaan intaasiba dadku way iman karayaan noloshoodana way ka samayn karayaan dadka caruurtooda ciidsiinayaana halkaa way tegi karaan way ku ciidsiin karaan waxaan soo jeedinayaa oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqaynaya meheradaha gubtay meherad walba meheradda ugu yar labayna baa joogay ugu badnaanna meheradaha qaar 18 baa joogay 3,000 oo inan kama yara xalay waxay la soo hadlay 507 diiwaan gashan oo isdiiwaangeliye bay la soo hadlo shaqaalihii dhallinyaradaha dadkan kale cid baa dayn siinaysa cid baa waxamaahi karayso meheradiyo waxbaa waan hadhay meelo u yaalleen inaan kan wuxu yaalleen wuxu yaalleen maalintii yoomiyay ku shaqaynayeen kuwaas miyayna dadka loo gurman yahay adduyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortee loo yaabanaa ee loo cabaaday adduyadoo dhan u warraaqday maaha fooqyada gubtay maaha dharka gubtay waxaa laga warraaqay gaajada iyo macluusha kusoo foodleh dadkii waxaa biishanayay ha noqdaa kuwii sida tooskaa u biishanayay ama ha noqdee kuwii sida dad baan u biishanayay ha noqdee bay adduyadu ka qaylinaysaa innaguna waxaan isku haysanaa yaa dhisiyo guryihii gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelayay baa dhintaan oo gaajo u dhintaan hadduu daad ku qaado 2,000 qoys ee waran briishka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa halka maxaa la yidhahdaa kaho inta u dhaxaysa dadka waran hadduu imika daad hawd ka daayo soo dhaco yaa badbaadinaya soo berina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii kuwii shacabkii iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray weligeedba saanaynu haan jirnay weligeedba waan ka soo reyn jirnay weligeedba iyadoo sidanaan sidan haan jirnay waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsaday wey haddii maanta daad qaado oo shalay haddii dab gubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii lahad la dooni waayey berina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhacuu dadkaa qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya ilaahay baa keenay daadka waar ilaahay ma keenna adaa keeno dadka halka geeyo dhigi waayey meelihii u bannaanaa geyn waayey maxaad ilahay ugu marmarsiyoonaysa qorsho xumadaadaa keento tal xumadaadaa keenta aan ku sii dhawaado dadkaa shaqaalihii waxay ka mid yihiin dadka hantida loo ururinayo waxaan soo jeedinayaa cidna ma necbin cidna uma cadhaysnin waxaana damqaysa mas-uuliyad darada meesha taallay haddana waa la qaban karaa in nimadaa shaqaalaha wixiiaan reer ku tiirsanayn ama xaasleeyeen reerooga ku filan inta la diiwaangeliyay iyagana in wax la gaadhsiiyo lacagta halkan lagu ururinayo in sare lagu dhiso looma ururine in nolosha dadka lagu badbaadiya loo ururiye waxaan leenahay bal haddaad qorsho haysaan nala wadaaga qorshihii oo shacabka u sheega hadday 3,000 qoys wax kaga gubteen 1,000 qoys ugu danta yar leh 500 ugu sii danta yar leh 500 ugu sii danta yar leh la wadaaga shacabka Soomaaliland baa ku filano qoys walba wuxuu cunay wuxuu cabba siinaya intaa ma idinka marti karnaa umalayn maa laydinka martiyo wax soo jeedinayaa weli tallaabo lagama qaadin suuqyada isku rar boorama wataale ceerigaabo golcilicdeennina waa la qabtay dalkanna cadow badan buu leeyay bay yidhahdaan maalmahay lacagta cunayaan ay kala dhuumanayaan laakiin cadowgu golcilcideennu arkaya maanta
هديا ولا تارجت جريتري حرمها برلمان كيما تويونكا ما انت واحد برتز انه شعب كله بابين كرو نروح شعب كرو ما حتى لا والله قاضي بعض ياشا ميال التوتي شغلوا دي مسدي بس كقول رين ودوك وحرين قبلني ما واكل نقول حيا ودوك وحرين كيبور من وحرين كبران وحرين محل أوفر واي مين أن قرين تد نرش وحكة برتنيك قف كموم مكا قل له بتشر لك موجود قنين مين هاي نسدد مال موت جدود إذا ما دبور ما لقوا فيليه بعدي بور ما هو بران بران لقوا فيليه هو عرقابن عرقابن لقوا فيليه تلعب لك ما قادين وأي هو يكبت بعدين فوق كلا عرمي ميردوكا أي دولة دينو دو حارجي سودي أتكو يلف يو إنتو صار دباغ هاي وقدام بين وعن فريم سو شيء ديني يا أقل خنا كتر سنة كلها وكيلة ده مركه وادر كيس برلمان كإنجليز كا برلمان ككندا إن برلمانه بدن لقى كتودك قضية تثنى ركيسة كدعادة يدوب كن نلشني هاو برلمان كني شركة دوكي وشو قالكن وانو عايها وين وراو تلفون كي يجي قبوا ساكنين بيجوجينك وحنو صوت شيء ديني يا حالا داره وحالا دا قلوه وسك سيدا كذي سكاو فريستاني دادو فزع كتشرو إن لكورتشوك تيو بعين إن لتلمام دات كريبو بعين ملا قرشانا بك تيسداني تيان تلمان قلو يهالا فران ليش بكدوك قلوه كيلا دا اوما دا لوش قيو سدع كالفردي ما فرديني سدع دا كالفردي مرخاتبيا كتين لابس ساعدود بان مالين تانو قبضان دا شقينين لابس ساعدود بان شقيني وليد تيلا دا قلوه وكيلا دا هالك فريسة تاقلك فولي هذا تيمادة قدو قرسيمو هاربي سومالو ترادا ولي تطباتن منان مفريسن هولكن او قلا عصبي مفريس ما هي مفريسن وين هوغانكا لويدين دون هادو ويدي يعني غي ويدين هوغانكا قلا ويدي وعن ليها يا داد دادكي دي صوت دورتي اي دادكي يهين دباتي سن كالايا قولي فريسية ان كورتوكتين ارنتر قضب كالبات قدقا وعنو صوت شهدين يا ارنتا قارارورت الله مقعامي إنه قرشه فل وذاكان ومضى يو الدوية دبا الدوية دو العقوة حكوب بحينة سامر كاد نظام حساب عركي سواناك سيهي او ده فران اتصمي سيدو مدى لو ذاكتو لعقته ومضى لغو عاوني يوي سيبا دانسا مركستو اللغو تهمو إناد معاش المعاش بطو إناد كالدو مشوطو إناد دحدي نيسي ستانا ويراني سايه هل لقد دا يوم مروسين تهيده هاد شرعيه وكالحذيه وسارد دو أولاه قدنا نقشدين بايلادين نقشدين تلسوقو نقشديسي محل قمر بيا waa kalo arinta hargeysa ka dhacday kaga baxaya waxba muuqda kuwaad isleedahay mala fursadeeyo chaanisiga ganacsiga uga muuqday waayo marka dadka shacabkii wax u soo hareen meel la geeyay waayo ee alaabtoodii suuq ay ka baxaan tolo maqaar baaba fursado ganacsi ka dhaxarkayeen isweydiinay maalcuna sab muuqan doona walaal arki doona ninka halkay ku dambeeyso hadaan noolna intaynani halkaan u bayni wada joogi doonaa inuu wixii runo ku wadaagi doona hadii la yiraahdo waxaan soo jeedinayaa oo kale saddex gud lacagta soo dhacaysa way badan tahay dadka inay gaadho masaakiintaaba ugu mudan waxa ugu mudan in waan arkay kambaniyo durba xaysiis bilaabay shirkad yar oo local kiya waligeed ba dhismiyashayna xafiiska wasaaradda aan u dhisayna marka golaha loo dhisiyo lagu aaminin heedade ayaa durba soo wada diyaar garoobay maxay hatay lacagina soo gasho suuq lagu dhisi karaa ina ma taywaan ambe Ethiopia ku tarad kala siyaaso jeedinaya suuq caalami ah inagu dhiso oo randis loo ma dooshay soo jeedinaya oo halkan lagu ma saarifaysan oo 20 ka jeeg bay loo dhigay ma soo jeedinaya si gaar ah rabaa arintan inaad u duubtan in badan baa duubnay bagaaladii ruqi baa ka hadlaya waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2019 beerihii dadkaasi qaatay waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay hebelo iyo codbu iyo maxaybu ideeyeen kuwa duqmeen nolosha waxba ka garanaynin sagar markii qaaday abaaraha ka dambeeyay abaar baa jirtay maanta ilaahay sagarti wuxuu ugu bedelay meel uu dahab ka soo dilaaciyay dahab yar oo la urto oo meelaan iibsada dadka beero dahabkii baa niman mas'uuliyiin dabcan dadkii deegaanka buuq iyo qayla ka yeedhay dadkii shacabka ahaa ayaa laga xiray dahabkii way gadoodeen magaalada ruq leedahay ilaa 20 kilometir jirtaa meesh daab ka dilacay markay gadoodeen ciidan lagu meeriyay ayaa maalintii dambe waxa galay ciidanka uu xukumo in ahmad tir iyo ninka khadarlaan garan leedahay xukuman ee arar yidow u taqaanaba galay magaaladii
حتى ماشي وحكت عين لما تكيلو متر بوجك تاي ضد كيالك أكو كدودي أمشي حالك دي قارباب دنا عاس بختي ورخترك الحياة دي يلا وتصور كرتهم وربينتو هذا ود دين تالي جوا حلو قليا ومحمد أبي درتي ون مالينيا من ولا هذي وي معروف تنا وش هيك وي هل كان لقومة دينيني معلمي تي سكول كدي ديو كلاسية دكوا جرا وأكو أكو حرام الكاب غوري قاسك بده إيه حفظ عرفتين ليه دم بالك يعني هرقي سافين روي ليه دم مدونا مدح ويني مدونا مدح ويني الرماع إذا مدح إن الآد وقح الله متشعلي دليله هو كنا وانقنا هاي كوين لحلا حق أولها ما يحرين إنما ضافك الضوبتين ما قعدوا هذا اللوك قرانا يو هبل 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 اللوك قرانا يو إيه رقم مدح دي دلين إيه رق قاركود إيه رق إذا مدح الحكومة دلين والله وبالله وطلّه حضان دم بيجعد اللي هو قاضي أول الدون تاني كمسكين كا إيه أبارت خد عادي إيه بيرتي سيدا أتكس كركا قاضي إنت أتكس هو قاضي بق يوصل دقله أو حبس له أو إنت بالله هاي كرو إيه بور ما صور دافسي إيه هرجيسة كأنتي إيه ولي بق معلمي تي سكول كي يجو ولي بق يعقل ذي يجو للاي ليه دون قف واحد جيستر ما قريه وأنا هاي نعيب يا قبيالد وحكو شيء كرو وعلاه إذا كوا حرود السنة إنا رسكوا ثورين ما، إنا رسكوا طول من ما، وحن سؤال كغبا، أن وحشون يا رسول الله نكمل ده وينام معلوم بيت جاري، سدوا درجة وبيعيو، إذا ماذا؟ رجيت إذا كان أساسي بولشك، يا ميليتري كأساس كيس لها، سوقي ورجيس سني أنا يعني كونستوانس كيس صدورتي، إنت هسه دعوات بيك هنن، وعلى سيا درجة ده هو 2019 لقري، 2019 لقري بقى عشان الله سرا، أوه كأنه. كوين 1991 عيدك بوليس كلوكو بلاوي او اتقانان سوقي فديان مدح ويدي درجل مسين وحا سو دنبا دول قادانينا يو نو اركينا ديدينا ان شعب كلو داغنا مدح ويني عيدك ددكا لخدك قفينا احمد تير سو رافي ان احمد تير دنبيلياشا سو قبطو عيدك لا دغالن كارغي سيده لو سبي بغالدنا وقتي وخي كدعي عيالكيي انوسنت كاها اي شيخ هذا سنو دلم دنبي كيستي عيدك نو يلالين وي مو إلى لوي عينك عيال كنا ذلك وهمينين معي جيستين يو هدي هذا وحكوه هذين يان مو جيست عيالكم معي جيستين عينك كروق اللي جا صور رافيا اللي هذا كقف حاله قبوا وحكوه وإلهي كعش وضع أو مدة كعش وضع وبر رمضانه ضد كام مساكين تهذ الله يسأله وضع دعوة عن إيه صلي قايفتين لقو صور شبه اللي هذا كانا وعليه اللي جو عليه مقاله ذر قرمة بيدوني أنا باريت مد بيت بيدونين إن بيروه قد يبلغ سعلي أبي دونين تاب كيرا وصوب حنا ركس راكيلا أنت كعرق لذيين حتى نلا سول لا يالك على كيان دت كسرس وملا ويلا صور كران دت كلا لا يد نعيد بختيسي لو كراعي ويلا صور كران أختار كيا الحياة بيلا مدح وين هدا أنا دقيم وكوجي سينيا عيدا كونوا إنما ضافك الضوء تسرع كيش ويدلن إن السوق بتان بكون أحسن أنت يدتك على دقة تبير ليدا إيه مساكين تلا بدي بعبار يدتك قاضي أنت الله صورني الله ليني بعك قب حيا وقدميتي إلى هيا إن بركة يو شعب كرير سومال لنا دوح وروح الله ولا ليال وأم بهانه اللي هم بحال عنو كسب بح دوح هدا دوني سن كيف سدى محل هذا بيرت حرية ديماتو كالي يكون كون عصدا نيكي دي كون جوستان لأرغم كالي يكون كون عصدا قروان كبنان كالي يكون كون عصدا كالي يكون كون عصدا قروان كبنان والال مدل قادن كريا قلبي يقوم حميلي كريو انتو عاوضات صوب وصدعو ودمان تيني دين قادو هدو كون تقمي لهذا ويقدر إلهي قدر إلهي نقول ما يسدى يعاد بي نقول إسا وانا اللي سوي دين تونا لتسألونا يومئذ عن النعيم لعقت أنا لباب بقول أو إنتوت ما عشورتي شعب كل يعني يدت راشين هيستي وبريس هيستي أو شلي هنتدو دي كوبتي أيا أوكا تونا يا أيا أو فرمان لباب بقول أو إنتوت بان كوي جينا يدو كينات كور يسمى الدنيا دت كرير سومالن إيه هذا عالم جاوش قيا إيه وضم هذا كل الدنيا دوية تجوعنا وعنو صوت شيء دنيا ورني والله بين تات كور هيسو صح سابي وسكو جيناي هل دور لنا دافين مايو هل كاسك الشيء جينا هذا نون لون نبتكم